xubnahan ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa baaqooda waxa uu ahaa joojinta dagaalka ka socda deegaanka Buurdheere ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Senator Muuse Suudi Yalaxow, Senator Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle iyo Senator Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa ugu baaqay dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaankaasi inay joojiyaan dagaalka. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaan aad iyo aad uga kurbaysannahay aan ammaan ugu xunnahay dagaalkaas ka dhacaayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Warshiq, Cadale iyo agagaarkeed deegaanka la yidhaaho Buurdheere ay ku dagaalameen laba beelood oo walaalaa, dagaalkaasna in badan uu soo noqnoqday. Habka loo xallihaayana waxaa ka fiican habooban soo noqohiin oo labada cidood iyagu ay dhexdooda raalli ka yihiin inay ku xalliyaan raallina ay iskaaga yihiin. Aad loo baahan yahay. Dhibaatadaas waa lagu leeday dhib badanaa ka dhacay, dad badan loo baahnayn iyo khasaare badanaa ka dhacay. In la joojiyo sida ugu dhaqsiya badan leh la joojiyo dhiiggaas qubanaya, yacni dhiigga walaalaha ah, in la joojiyo arintana lagu bedelo muxuu ahayto wadahadal, iyadoo runtii yacni ay tahay mid diiniyan iyo mid muxuu ahayto dhaqanba ay tahay arin xaaraan ah dhiig walaal in la daadsho. Tan kale waxaan rabaa inaan yacni baaq u dirno mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo weliba ciidamadii halkaa deganaan jiray in ay runtii dhexgal dhab ah inay sameeyaan. Waxbaaqeenana wuxuu ku saabsan yahay beelaha walaalaha, wuxuu ku saabsan yahay in colaad maanta waxba aynan soo kordhinaynin, wiil inuu ku dhinta mooyey, wiil kuma dhasho. Waxaa muhiim ah dhalashada in la fiiriyo. Waxaa muhiim ah waxaa jira Ilaahay mataqaan dadkan isugu nasiibay ehelnimada in la fiiriyo, baaqa dhaqanka la fiiriyo, baaqeena la fiiriyo, colaadda nabad lagu bedesho. Waa ognahay culaysyo badanaa jiro, annagana kolay dabcan waxaan adkeynaynaa baaqidii ay direen dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo maaragtay madaxdii Hirshabeelle. Iyaga waxaan ka codsanaynaa oo kale in maaragtay lala gaaro dhinaca maaragtay gargaarka. Dagaalkan ayaa waxaa baaqiya oo ka soo saaray odayaasha dhaqanka, culimaadiinka, siyaasiyiinta, madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo senatarro ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.